بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دعوة شبكة الأكبر تعلمي كمبيوتر كي لقضاها اسمه ذا أكاديمي. إن شاء الله ما توحن بلاوي دونا مايكروسوفت ويندوز 10 سان هوري وبلان قادنا إن شاء الله ما توحن بلاوي دونا دو إلى هيرا سيد عاري غنو أنا توحن كبلاوي دونا أساس كهوري من الإسلافة أنو قاركين إن التقانين على غياوة لكن براكتس أهانا أدو التقانين مقع أهانا أدن وأقونينا marka insha Allah maanta waxaan u baraneynaa magac ahaan iyo practice ahaan ugu horeen shaashadaan oo dhan waxa la ahaa desktop waa shaashad oo dhan la dhahaa hoos hadaan imaado waxa yaalo taskbar waayo si guud taskbar la isku dhahaa laakiin qayb qayb ay ka kooban tahay taskbar hore inaad u maqasho wareejina qaybtan taskbar waayo ensa u jeedid hadii aan mouse ka qaado oo qarsama haddii aan mouse ku soo dhaweeyna uu soo muuqanaa sidoo kale shaashadeedii hadda way maran tahay laakiin sida caadiga shaashadaada si la mid ah ayuu kan isaa saarantaydii laakiin hiding aan saaray taskbar kan sidoo kale hiding aan saaray hiding issue waan isla arki doonaa laakiin hadda partition iskan baraneyna qaybaha taskbar kan qaybo badan uu ka kooban yahay meeshan ugu soo horeeso start bottom allaha start button hadii windows key ga keyboard ka ay taabtid automatic start button ka uu soo muuqan doona oo start menu iskiisi iyo waxaad arki doonta application iska ama software-ada kuugu install gareysan inta waxa ku jiro waxyaalaha computer ka uu ku install gareysan oo dhan from a to z a waa kana illustrator b ma ku jiro c hadduu ku xigo d een windows kan dhawaanahan ku shubay marka saad darteed wax badan kuma install kareysna marka from a to z meesha ugu hooseysa waa ka zabiya oo zada a yun ka bilaawanay ama numbers iyo waxa la mid ah kuwan macnaha a may ka bilaawdan maya laakiin recent waa ku u dambeeyay a inta ka arki doonta ku u dambeeyay meesha aad ka arkaysa ee ma aha ee ku a inuu ka bilaabay a da tanu ka bilaabi doona qaybtan waxa lahaa start menus menu yada hadda startiga ku dhex jira waay start menus qaybtana sidoo kale start menus ki qayb yihiin iyagoo expand lagu suubiyay le waay ee sa inta u jeedid hadda da kan click ku siiyo wuxuu ii soo bixin doona word key iyo aan inta ku arkayo hadda inta ii soo bixin doona marka iyagii isku jirjiro iyagoo expand ah waay kana sidoo kale hadaan san soo taabto sidii oo kale u samayn doona marka qaybahan qayb default ku imaaday iyo qayb adiga aad gishan kartid waaye sida aad hadda inta soo gishan lahaydna waan isla arki doonaa insha Allah laakiin hadda office-ka marka laga reebo inta kale waa default way ku imaadeen office-ka installation external ahaan ugu shubnay laakiin inta kale default waaye marka qaar office-ka weliba inta badan office-ku ku imaada windows-ka laakiin anigu midkan hadda si gaar ah ugu shubtay hadda starting ayaan ku jirna qaybtan user account-ka ku furan markaas ayte dhowr user hal computer waa ka dhex samaysan kartaa tusaale adiga iyo walaalkaaga isla isticmaala adigana hadda password gooni iyo user gooni inta samaysatid walaalkaagana password gooni iyo user gooni uu samaysan karaa halkan computer aad isla isticmaali kartaan insha Allah sida double user ama ka badan multi user si loo samaysto waan isla arki doonaa insha Allah mid walba password gooni uu ku xiran doona sidoo kale qof walba marka uu gudaha u soo galo desktop kiisi iyo interface kiisi wixii siyo dhan midka kale uu ka duwan yahay mid walba waxa gaar ka ah computerka ama user kaas ku install gareysan bisa u soo bixi doono marka aniga hal user bisa hadii i sameysan user kina waa ka marka aan click ku siiyo waxa i soo bixi doono option iska ah inaan hadda janji account setting aan tago oo account cusub hata hadii markaas rabo inaan soo darsado log inaan hadda computerka log aan ku xiro fiiri automatic waa ka wuxuu i weydiin doonaa inaan hadda dib u soo galo oo computerkaygi user kiisi aan ku soo galo kadib hadda markaas kadib hadii aan ogolaan doona start menu ga aan ku noqdo sidoo kale meeshan sign out in hadda aad ka baxdid hadii aad ka maqnaan lahayd oo kale sign in waa laakiin hadda sign out inaad dhahdid qaybtaas waxa loo yaqaan user account-igaaga inaad meesha ka maamulatid marka hadii kan kaliya arki jirtid kliga da ku siisi waxa ku soo bixi doono kuwan xiga waxa la dhahaa
system icon salo kale waxa ugu horeeyo kale setting ka hadaan click ku siiyo hada guduhu isii geyn doona qaybtan waxa loo yaqaan system icon qaybtanna waa power key powerka meelaha computerka marka aad rabtid inaad damisid waa meesha ugu hooseysa hadda ilaa computerka uu shidan yahay sidee loogu damiyaa meesha ugu hooseysa aasaaska in horta shutdown aad dhahdid shutdown gabi ahaan bay inaad damisid waaye muxuu sameeyna applicationski waxyaalaha ku furan oo dhan uu close gareyna kadib toos u dami doonaa restart computerkan applicationidiisi waxa ku furan waa la close gareyn doonaa sidoo kale uu isdamina dibna isku soo kicina restart waa naqaana taleefannada way leeyihiin shutdownna taleefannada way leeyihiin toos inuu u damo sleep waxa la hayo qabaa laakiin computerka ay hordo abiska ku furan iyo shaqo walba ku socoti sideeday ahaan doonta computerka ay laakiin wuxuu sameyn doona sidii inuu dansan yahay amal uu noqon doona sleep allaha stay abis abiska way joognaan doonaan oo hadda kuwa close lagu sameynay maaha sidii si uu joognaan doona sleep hadda dan dhaho midkaasna sleep waha waa tan isla aragnay qaybtan xigta waxaa loo yaqaan search box waxyaalaha aad rabtid in hadda aad raadisid amal aad ku qori doonta Photoshop oo kale markaan rabo inaan raadiyo inta ku qori doona waa ka uu iso bixi doona search box macnaha wixii aadan ka gaarin inta way kaaga soo muuqanayaan laakiin inaad raadisid oo aad ka dhex baartid u baahan yahay markaas aad dartay si degdeg inta la type here you search waxaad raadinaysid halkan ku qoraa lagu dhahay waxa rabtida markaas ay qoranaysaa hadda Photoshop inta kama muuqato sa u jeedid laakiin uu ku install gareysan yahay hadaan search ku qoro uu soo bixi doona qaybtan oo search box kelig leksi kadib hadda qoro waxa qoranaysid marka waa ka uu iso baxay okay qaybta search box la yaqaan waa tan isla aragnay qaybtan task bar ka waay task bar ka asaga dhowr qayb kala kuwan waxa loo yaqaan binet task bar maana task bar la soo bin gareeyay waay default ahaan ugu ma iimaanin bin lagu soo shubi task bar macna wax kala maaha waxyaalaha aad rabtid in lagu soo dhaweeyo oo sida joogtada aad u isticmaashid inaad inta keensatid waay salo kale telegram iyo waxyaalaha la midka oo dhan hadda inta way ugu jiraan laakiin maadaama aan si joogta ah u isticmaalo waa u jeedaa recent si joogta ah u isticmaala marsa darteed aan soo dhaweystay oo inta badan hadda telegram kanu computer kan ka isticmaala oo cashar iyo ogeysiis waxa tan soo dhigdhigayo meeshan hadda kasoo geliya computerka marka computer ahaan uu leeyahay hadda naftarka soo degso insha Allah uu ku anfici doona marka kuwan waxa loo yaqaan binet task bar laakiin labadan kuma jiraan labadan magac kale yeelan doonaan kuwan binet oo hadda way ku bin gareysan yihiin oo inta ii yaalaan marka qaybtan caadiga sag haddana waxa loo yaqaan task bar ki way task bar ka caadiga qaybtan aku soo hartay task bar view task bar kaaga dhana arki doonta waxyaalaha ku kacsan waxyaalaha ku furan sa u jeedid kulli waa wada arkaysa task bar view ga daaqada ku furan markaas oo dhana arki doonta qaybtan aku soo hartay oo labadan hadda oo kale oo waxaan ku duwayo binet task bar maaha macna task bar la soo bin gareey maaha een wax running abis waaye applicationada markaas ku kacsan sidaana ku garan kartaa kan uu kacsan yahay saaso ay tahay binet waaye kan laakiin sa u jeedid iyo kan farqi ayaa u dhexeeya hoose blue ka wataan marka kuwa hoos blue ka wato waxa waaye running application applicationada ku kacsan ama markaas aad isticmaalaysid oo aad ku shaqeynaysid alaaha okay qaybtana iman doona qaybtan meeshan notification area alaaha notification waxyaalaha ogeysiiska tusaale hadii sa u jeedid windows defender ka oo kale hadii virus wixii ku soo weeraraan oo kale digniinti meesha ay kaaga soo dhici lahayd waaye window security ga inta hadda kugu soo dhice hadii flash la soo geliyo oo xogo caqabad iyo wixii ku arko waxa soo dhan notification key waay ogeysiinti meesha lagaaga soo ogeysiinaa waay notification area loo yaqaan meeshan notification area qaybtan oo corner kan yarna waxa loo yaqaan system tray waxa ku jira kale tusaale wifi ga iyo waxa ku jira bluetooth ka iyo telegram ka waxyaalaha muhiimka ah window security ga inta ku jiraan system tray loo yaqaan halkan ay ku jiraan meeshan waxa ka soo muuqanaya wifi ga iyo codka iyo waxyaalaha la midka ah iyo saacada iyo taariikhda kulli intee soo muuqan doonaan marka waxa loo yaqaan system tray soo jeedid taariikhda waa intee kaaga muuqata codkii speaker ka ahaa waa kana wifi ga waa kana microphone ki hataa waa kan inta waxa waaye system tray qaybta hiding ka intee ku qarsan yihiin show i hide ina samayn kartaa hadda show hadda aad itus waa lagu tusi doonaa
هذا دان كو عليا مركا هايد ونقعد دونا إيجا قري مركا ماشي أسي كو قرسينهين مركا حتى دايرتيت كون قبتن أو واي فيغا أو كالا عدكي أو كالا ميغرافون كي أو كالا انتوان كشان كارتا مركا وحي براكتيس أه ديبان كديغان دونا إن شاء الله مانتا مقع يدا لان سلافة هنا إن شاء الله إن شاء الله عشق مانت انتاسوكو إيجا ومحتسنتين مانتين هذا بالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.